بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامج كده تعالى هاي نها أكو برحسابته أونلاين قار قصدي قب قصدي شوكته برنامج تبين برسن كفيتي إنه يبغون بين صوري ده إن واحد سعني بربابيتي كده وحيستنا هيستقبل سواح مش قارن سيمبل بربابيتي مقارن سيمبل بربابيتي كده دائما محن ده إنه وبهن هاي إن تولس إنه وبهن هاي مروح نسوينا حيستنا تولس كده سجار وشرحنا تولس في بربابيتي إنه سجار وشرحنا تولس كده سو أنت بدن كوا عان كام بين شرح كنا ده وقت موضة إنه يبدي تولس كده يبديه أو بربابيتي كده تولس كابليكيشن قارب كنا محن هذا أقسام بعض وشرحية تصالح هذا السوق هذا الكوينك والشرينك الإمكانيات هذا بدأ شيرين كم يسوق قرنا شيرين كم وحبل وكر يبصدا يا ودم هذا شاركين وكر وحبل وكر يبصدا إنه سمير الويريه شيرين كله بدينا عملوا إيه هاي دلنا هاد باكو قرن إن عنا تين دوري ضاعوا علينا كنا لهنا دلنا شيرين كله غير لو بوس بريتي بريه شيرين كم ما دام لو بوس بريتي بريه هاد كله تشانس بريه تين كله تشانس بريه دلنا كبر بتي هاد كله دوني أول فطوم بنغني waxa kale yana ino soo raacayna inta badan aragna dhaysta oo imeelahan idinku wad maleeyaan ku ciyaartaa dhaysku waa la duuda wali baa run tahay ka habanay ku waxaan waa very risk waa tilihda dhaacna ee lihda dhaacna waxa ku qoran boom baa dhaac ku qoran two baa ku qoran three baa ku qoran four baa ku qoran five baa ku qoran six baa ku qoran number hadani number ha way kala badayeen laakiin waa bal yaro lix geesle lixda gees dhaac lix dot baa ka qoran يعني أفشان رض باك قرن يعني أفر رض يعني صدح رض يعني لبر رض يعني حر رض إن عم رض كوك قرية هاي يعني إن عن إن سكس رض كوك قرية هو سيم سايز سايز هاو يسليك إن عم جرس عشان كوك قرية يعني إن عايز يسليك هو سيم سايز هو سود ليه لكن نم حرب باك ولا قرن مركب وانك هل تشانس بروي تو هل تشانس بروي وهذا الدنيا بروي تيجا وانك وانا في سكس بنقاي تشانس كم جرس سكس كم حنا قاية وانا في سكس بنقاي هو يكون تشانس سوية waxaan soo aragtay oo kale maxaan lahaday waxaan leeyahay spinnerta iyaduna waxa weeye waa goobay yar inta badan goobada ay u yirka dunti mar nambarra lagu qora man midaba loo sameeya tusaalahaadii goobada ay mid soo qaadano din goobada ay haysano goobada ay soo qaybinay tusaalaha afar qaybood isleg bay noo qaybinay bahal yaro spinner in irbad yaro wareega sabay jirta deen saadu kaasi wanku qoray kana tuku qoray kana wanku qoray kana tiri ku qoray waxaa yimid kii sawirka tumid bay ku istaagaysa ama kan ay ku istaagaysa ama kan ay ku istaagaysa ama kan ay istaagaysa laba dhinacba hadaba isku kala noqon kara ama laba dhinacba isku number noqon kara marka waan ku laba chance play tuugana waxay hal chance play yahay kanu waxay hal chance play ko laba saddex afar wa four possibilities ka waan ka laba chance oo chance ka waan ku noqonayaa two defer before noqonayaa taas oo kale salaahan en waxa iyana aad aragteen abcd do card lagu qoray kala salaahan alphabet abcd do waxay waa 26 way واشن فاول يا مقرنا سكوبي لاتن كسون ليه لاتن كسوس كنقرية يعني واشن شقل يكوبي لاتن شبالي نقرية ده نهال حرف كسته هل تشانس بلي هدي هذا بقى كار لو ولا ده بي سي ده لو قرية كار كسوة سيم سايز لكن ده واحد كقرن حرف كده دوم بقى كقرن حرفين هو وال إيكوال تشانس وال تشانس كده هو من فرق بي سيكس تشانس كبير ساسو كلامك and ball special يقول كبدها كده كبدها هو حيقول هو ده سيم سايز een laakiin waxa kale duwan yiin iyo waxa maxaa la midabka waxa jira magaalada marble iska fataatiri ba jira iyo wada same size laakiin waxa kale duwan yiin midabka kale duwan hadaba waxa jira oo magaalada aad iyo aad muhiim ah waxa la yiraahdo deck of 52 cards kaas aad u problem badan marka deck of 52 cards ama waxa la yiraahdo brain cards ka waxa la yiraahdo deck of 52 cards kaas ee waa labiyo konton card marka hore dhinacan ka istaagan xagga midabkan ka istaagan marka haddeen xagga midabka ka istaagno 62 baa reer ah 62 waa black halkaan waxaan ku haysanaa marka in 62 ay chance yihiin in ay red yihiin 62 yihiin maxay black haddana black in lifter kiisi waxaan haddana maxaa garanay sa turku u qaybinaa afar suit baan u qaybinaa four suits baan u qaybinaa suits ka kan waxaan u qaybinaa isna laba suit baan u sikin jireyna halki wuxuu noqday 13 oo ku sawiran yahay hertz wadna waxa kale oo noqday 13 ku sawiran yahay diamond ku sawiran tahay marka 13 diamond ku sawiran tahay maxay noqonayaan tusaale ahaan noqonaya ace ba ku bilaabayo 2 3 4 5 6 7 8 9 10 king queen iyo jack
تري كو لابا صدح أفر شان ليح تضوى سدي سقال طمن كويتون لبي طمن صدح يطمن صدح يطمن صدح يطمن كاروا كوا صدح يطمن كبر نايم باكو سوين وانا عصان إسلا صدح يطمن كار هير تسوكو سوين هي وا وان واحد جوا اي تو تري فور فايف سيكي سيبن ايد ناين اي اي واحد جوا كين كوين يو تشاك صدح يطمن كار تسوكو قوين وكوا محل لو دمنا كل دوين لابد بوا عصان من هات سو باكو صور من دايمون باكو صور هذا الحين كمان كي يجينا يو قال واحد كو صورين كابيس باي هذا جيب باكو صور اسلام حنا قلنا يوم ايس تو تري فور فايف سيكس سيفن ايت ناين تن ان محل هذا كين كوين يو تشاك اسمه والله ما لكن محل لو دمنا كل دوين كروه بلاك oo maxaa jira ace baraga oo ku soo wareeyay diamond ba jira spirits qaar mid jira fadhi ku soo wareeyay bayuuna jira waa 13 kaasina halka ma 13 kan madow iyo baynta oo kala baxaya spirits baranaan spirits kana maxay noqonayaan kuwa uu bana noqonayaan ace 2 3 4 5 6 7 8 9 10 king queen iyo jack halka aad markii ku aragno afartii suite waa kuwa afar min 13 waa isa waliy kunta karbuksin an ardi hada waxa sameeyna si guud baan dulmay war afar ee ba jiray afar ee isba jiray afar ta ee mid hal isba ku sawiran midna wax ku sawiran raayma oo ganasa oo casaan labada hore mid wax ku sawiran space oo bare midna wax ku sawiran kalbis oo maxay oo bare afar ee ba jiray afar tu ba jiray afar tri ba jiray afar king ba jiray afar queen ba jiray afar jack ba jiray afar six ba jiray afar nine ba jiray oo afar gibu mid kasta afar jeer soo noqonayo mid kasta afar jeer soo noqonayo hadii probability ka tool ina weydiin waa 44 by 52 hadii probability king la ina weydiin afar king ba jiray waa 44 by 52 bay noqonayaan marka cardkii chance ku soo barano hadana baahla laba dhinac man ka eegayo muraada deck of 52 cards ka dhan meel kan man ka eegayo deck of 52 cards ki waxa la raadinayaa brain cards ma la raadinayaa laba qaybood ma noqonayaan ruux marana gabi goob maxay wax number ku qoran yahay iyo waxaan ku qornay simba lama hadal la marka queen number ku qoray wax la number card baa la raadinayaa number card baa la raadinayaa number card waxa la qoran marka they were 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 7 8 9 10 kul laba sadex afar shan lix toddoba sideed sagaal sagaal min afar waybs wala hiya sudan 36 kuwa waxa la yiraahdaa spot card baa la yiraahdaa ama waxaa la dhahaa honor card sida loo noqoshaa waxa la yiraahdaa honor card ayaa inta badan caan ah spot card waxa ka wax number hale iyo waxa number lahay spot honor card isku maxay noqonayaan waa ace oo afar king oo afar jack oo afar iyo queen oo afar waxa ay wada marka 16 bay noqonayaan waxa jira waxa la yiraahdaa picture card ama face card waxa la yiraahdaa jira picture card ba jira ama maxay face card waa islaan iyo waxa ay soo marka picture cards ma face cards ku waxay waa king waa kuu qof ku soo wareeyay queen iyo jack kan boqorad ba king boqor ba ku sawira kan boqorad ba ku sawira kan wax joker kale ba ku sawira wax garan saayo ku sawira qof ba isla ku sawira ba isla marka saddex mid kasta afar jeer afar king afar queen iyo afar jack waxa ay soo marka walaal 110 card marka hadii lagu probability picture cards ka dil weydiyo tusaale u qaadan doonaa dib waxa noqonaya 12 divided by 52 noqonaya walaan laba toban card ba dheer picture cards ama laba toban card ba face cards spot cards ama honor cards kuna waayimsa wala hiya toban card weeye marka waxa weeye problemiska marka aad baabka san u kala barataan ayaan problemiska xisaabtana si fiican u shaqayn karayna marka waxa weeye tusaale ba insha Allah idin siin doona intaas inta badan caanad ee meel kuma soo wada mimika meel kuma soo wada koobi karayno waa coinska iyo dice spinneriska ABCD de kaarka lagu qoray kubadihii kuwa saacada inta badan een xisadan xisad xigtan waxaan idin doonaa tusaale insha Allah insha Allah inta xisada xisad xigtan kuma doono assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh